Valvalodge. Aya, salaam aleikum. Aleikum salaam. Nawa. Nawa. Yar nawa. Hayre. Yow ati yow hina sordeh galayne. Hayy. Oder retire iyo mid yar muqeyqan yow. Hayy. Kowde. Hayy. Laakiin saniga wax isweey ugu daalay anoo wadan marsi. Hayy. Kowde. Hayy. Imma kana waaniga soo doomartay. Hayy. Ma garad. Hayy. Markaa wax weeye xilmeenu balana birto lama balana. Insha Allah noo birto. Imi sada. Wana yaa kiri kitan baad walaalo. Halkii. Yuu gurigeey. وسع وحسيجة داري ولا إن شاء الله هيا يجا داري ولا أجنك كصبح نك هيا خام تالة دين عياك كرما يوم حاس يجا داري ولا يصارو بسنة ولا بمايس يوم حام وذا كشكش لها لا ميجا قاضية ويا ولا Hari ada yang orang. Ni mana kita boleh sekarang? Apa? Wah hari baik sahaja. Asyam asumal hair selalu kau fikir kali yang begini sahaja. Wahai. Hari ada. Hari ada. Macam mana kalau mungkin wah sifar guys. Yang mana wah sifar guys? Kau? Madam sir. شبرت يا ربي ربي تلوى يا غياب تابع يا كاغنى غاغنى تيود المشي يدرك معنا عشدي سوى لقيا حقان كيم يمد مدرسة يدو في فيه حقان كيم يمد مدرسة نيكا دردم يا مدى غاغو معنا رسول تامو يا تعال كي تعال هذا ده تعال كي تعال هذا ده يا لعبت ولا وهم سووا لعبت كو يلا بقى يسد يا فر يشن يلا يسدوا يستي أكاد تونك ولا Sambar tambah apa? Ayo, mari. Dek. Dek, kami hanya asyik sebab lupa. يا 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 السلام عليكم يا رب خير خير سمونا سمو الحمد لله بش بش يعني ما كواني جو دمري أفرت سنبا كودي صدق سنبا واني جو دمري كودي كوا حوي يد كوا صرت ويس كده لي المرك وربه ما قرأت هافين كان في نبوه سيدا ساسي ساكو تاكو انتو صبح يا سوية كاسي كان نمكرر تويس كدالي استحلن نواريق ودمري
ima kana qura cadaan shir la yim garas halkaaso dana hawla halkaas hawl yar baan soo dhameynaya marka cashadana halka dhig kowde hudelkan soo maray marka waxa weeye halkan baan hawl yar la leeyo niman cadaan ku balansan marka ay soo garaacno adu soo miskooli inshaalla way waayo way walle ashaan u keenay weena ku faraxday inantaas ya suuana stress tayl kuweeyma ya allahna kala qaad ya le oble o tulen kheera nasiib le yaaniga ma dhaafasay ma dhaafasay la ashaf yaan buu xeer walle balnaay gacashada ayay gacashadii toola weyn oo tiraga dhan buu qasa dhaxbaxay walaa waa free ashuu alla uma dumis cunayaan oo ma tareenan ko waxaan casa doqon ka muxuu aha waxaan la arkay inuu daaniga ayaan dambaska yaariga raaqo dambaska gurigooda isoo dhuraaniga war waa la faalaa dad waxaan la arkay quraana waxaan kala meelay waxa uu xisaa uu ma dabartaas xunu mudanaga taas oo kuma intii uu ka qabsanay lahaa muruq iyo waxba ka saar waan iska maran badan buska ahaa yaa iska maran badan buska ahaa walaal waan ugu waan yaabana xaslaa dad ma fahmi khoon la qiyo ma fahmi ma jiro he wax fahmi la ma jiro imi ka kan ugu dhaafay dad xusuudna wuxuu ii keenay wax qur casho qaar aan u diyo ku keenay he casho ma furay dad bas wax sadax dad bas ah wadan bas kuma gurgla xamar baa tahay walaal waan garan waay yaa waan garan waay ku iyo dad bas ah
جيب وراقه.